or on woman left hand, God brings the family in. Rabada. Rabada has to come to the job for money. Why do people be in Paris, correct, or productive with a low delay in him? The goal to God is a dead or is to give you a delay in him. To be a community of the world of beauty and salarity. Thank you.
tirando, echarlo por el papu. Aliga opera de Italia, como para el turismo. Un punto de un caso para el paramario. El dato, también a, si te dio tu por el equipo, no solo baja de él. Baja la rellada, lo voy a hacer de cosas. Ubertalut
untuk jemaat kerajaan kami. Bahkan itu akan mendata orang Somalia usia untuk berkomunikasi dengan kedua. Bukan Allah dan Saro bukan cuma macam Allah pun mengapa cari bu orang korma. Kebun dia dan negeri kita ini tapi uang kita masih orang sudah lama tak tahu pengorban orang itu. Kalau malay dia ambil dia asal Musa usia lebih Musa. Bagaimana apa orang lain sebab kekuatan Thank you.
China, China, or Baghdad, or Sudan, or
umur mürekkebin olan Türk mürekkebi karaylı ve din kuhat da bu şuğumlar oluyor. Sırlatin başlığını hapı koyuyla. İmkanı sürüdüğün dağsı. O teoriyen ki neyse uyara ha teknoloji çiğe de iyi patara ha iyi usulü değil ki o da iyi farkı o aşkı kusak da iyi işte o kuvvet kareg o lepın kırdı yani her kendi de farkı somali de oğla koray lala kendi de mahaya iki kale de uygun da kurma ama kayan Allah kendi ve sonra da kumara tamam mı kumara kumara Thank you.
Sono tutto l'anno in nuovo spazio. Come fatto la mia memoria, no? E ci sarò un migliore, come mi faccio, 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 Thank you.
o maamulada ma kajira abaa mid waliba dowr ka yar oo iskuulaha oo uu gacanta ku hayo somaliland iyo puntland oo qura baa waddankii af soomaali rasmiya iskuullo lagaga bartaa af walba ama iskuul walba da'da iskuul inoo tagtaana iminka boqolkiiba waa tiro yar intii yarayd ayaa afkoodii ka qabtan oo aan ku dhigan iskuulkii afna haddii aanu aqoon iyo barasho ku daahin oo cidi dhigan halis inay ku dhacayso laysumaayo dibad wuu u soo baxay wuu daahay wuu batay afaf kale oo door milinta ah oo baa ku dulimay oo qofku ku shaqaysto oo wax ku barto afafkii kale baa saameeya oo malaynaysaa sida ay afafkaa kale u saameeyeen in ereyada ma aha dacyartuna eeb male in afka uu wax ku barto waxaa wax ka qoray sida lugada ingiliisku ay u saamaysay oo u bedeshay lugada af soomaaliga qofka kan yari ee halka ku qoray ingiliiska uu yaqaano ayuu salka ka dhiganayaa markaasuu af soomaaliga dul dhiganayaa ereygaadidina wada ogtihiin oo mar walba haysashada marka aad hargabka haysato oo aabe haysato oo alaab haysato oo wax walba oo jacaylka haysato oo uu yidhaahdo uu haystaa haas haddii uu tartimo ayaa meelahaa gasha laakiinse waan haystaa tartimaadeedu haas maaha ee waa jet marka ay macno un ah loo eego marka ereygu waa lumay qaabka loo qoranayo oo dhismaha weedi af ingiriiska iyo af kankarmanka iyo af norwegianka iyo iswidishka ay dhinteen wuu riixay oo sidii buu u dhigayaa oo uu noqonayaa wax kale iska daayo tan ugu khasaaraha badani ilmaa erey qofki yaraadaa erey ku hadlay ama weeda siduu yidhi ma aha dawadii codadka haddaad kii bari lahay oo carabi bari lahay dawadii sidaa bedelnay iska dhaaf oo mid waa og lahay markaad ku celceliso alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo aanu ku oran alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin inta aad ka celinayso ma og tahay in xarafkii dacdu ka guuray oo uu dhac walba dac yidhaahdo ma og tahay in dadkaa da'da af soomaaliga iyo da'da af ingiliiska dan canada meesha ay ka dhawaaqaan inay isku mid noqdeen oo aanu maqal qofku marka aanu u yeediyo bab iyo dab iyo sed wuxuu ugu dambaysiiyaa ta af soomaaliguna tacba kuma dhammaado oo ma yeesho waxaa dhawaqoodi waa guuri kacbii ayaa da' ka noqota da'yarta aad guriga ku haysaan waxaa ka noqday oo guuray oo carabkoodii isa saameeyey oo aanu maalinow da'da iyo qur-aanka marka aad kuwaa uga fiirsato yaa eega leh dadaal buuxa oo la rabay inuu waalidku la tartamo miidiyaha iyo tiifiga iyo iskuulka talow qofka waxba u tartaa inuu afkiisa hooyo hayo ma og tahay barashada af kale oo af labaad aqoonta afafka marka la eego ilmaha afatiga ahi waxaa la yidhi sagaal luqado uu baran karaa marka uu afkiisa hooyo yaqaano oo iskuul la geeyo waxay u fudaydisaa marka aad tirada af soomaali ku barto oo uu afar ama shan yaqaano oo la geeyo iskuulka wuxuu yaqaan afar sida inta ay tahay wuxuu yaqaan afarnimada dhaqankeedu haddii ma ogi inay macno leedahay waxa ay tahay wuxuu yaqaan afar sida loo qoro kan kale oo aan afar aqoon oo maalinta iskuulka markaa wuxuu
tutto il suo cielo, perché fuori la parola ha fatto un ritmo si da e u e tai u ca e tai u ha e tai the concept of the number ayu mutahdi si ura isku mati maato hadise isago aadan afar sii darin uu tago oo foor maalinta la bilaabo maskaxdiisa waxaa ku kulma inuu barto foor inta ay tahay foor sida ay u eg tahay foor waxa uu macnaheed yahay oo uu u yaallo markaa bulsimid baa waxaa la yidhi ilmaha agtiisa hooyo oo koobaad u hadla oo qora afka labaad oo uu bilaabo inuu dadka u dhashay kula tartamo waxay ku qaadataa saddex sano ilaa shan sano haddii uu ku hadlo oo aanu gurin afka waxay ku qaadataa shan ilaa toddoba sano haddii aanu ilmuhu af kale lahayn oo af hooyo bilow ah ku hadlin af labaad inuu barto oo kula tartamo kuwa u dhashay waxay ku qaadataa toddoba ilaa toban sano ma gaaro marka aday ku jirtaa inaad ka qabiso ubadka loogtahay waxaanu ka cabannaa ilmaheenna in ka mida allaynta kumarkeenna ee waanaga meelaha iyo magaalooyinka aanu ku badannahay waxaa idinma idin soo mare e toronto iyo minneapolisa minnesota ka taagan oo gaanga ah oo dhimatay oo badbaad yahay ma u malaynaysaa barashada afka hooyo inay ilmaha qaar badbaadin lahayd ma u malaynaysaa marka uu fiidkii guriga kula joogo oo aabe ama hooyo telefoonka aad haysato oo idinku aad dalbanaysaan oo qof kale la hadlaysaan oo uu isagu ku ag fadhiyo oo aadan u sheegin oo uu qoyskaaga iyo da'daaga weyn adan wax ku oran oo aanu kula guriga la qoysanin marka aanu kafka kooda aqoon marka ereygu yidhaahdaba aad ku qasato naga aanu baday wuxuu leeyahay oo aad saxiib oo maalinta dambe marka xabo guriga iyo ad soo siyaarto si adii aad ugu qasili jirtay si aanu ugu qasinin oo qolka ka cararo oo qolka labaa tago dabeedna albaabka abtiisa sii tago maalinta dambena kan uu la qoslo oo la qaftamo oo afkiisa uu yaqaano oo da'diisa oo uu guriga dabadiisa derbiga la fadhiisto oo uu isagii la sii fogaado oo uu sidaa ku lumo oo uu ku tago ma u malaynaysaa in beri mustaqbalka waddanka aad joogto imisa wax oo shaqobaa lagu qabtaa afka hooyo matka safiirka haddayda taagan tahay geeska afrika ma laga yaabaa abaasidanka maraykanka amakanada qofka u noqonaya in uu shuruudaha ay ka mid noqoto da'daada ma uu sii dhiftay ilmahaada inuu af soomaali yaqaano maanta safaaradda soomaaliya lagu baaqay saddex iyo labaatan qof baa doontay shanta isku haray nin baa soomaali u dhashay oo af soomaaliga yaqaano shanta kalena ma yaqaanin taroo intuu ka midayna ka sii fikirtay ininka imisa websayt baa ku soo baxaa intaasoo shaqo oo af soomaaliya ayaa laga rabaa meelaha waa ku dhowdhowdahay magooyinka difaa ee maraykanka magaalada galbeed kuwooda baryoratiga ah inay noqoto oo ay yeelatay oo lacag badan ugu qaato waa qowda dhaqaale ahaan ka sii fikiraysa oo matiiliyaliska malaa mar hore ay saamaysay hadday u eegto muugtahay qofyahow soomaaliyeed waxaanaynu ka hadlayno anigu intaasoo heli adooda halkaa ku qoran oo aanan jirin karayn oo inay isku dayaan sanad walbana u gala tabliig u socda oo intaasoo meelood u mara ayaan ka mid ahay ama institutions akademiyadii ugu dambeysay lagu ururiyo afka ee dowladaha ka baxaysay ayaa iminka la asaasaa oo aan tagaa ma rabo inaan ku noqnoqdo oo macnaydo waxaa halkaa ku qoran qofyahow soomaaliya ma laga yaabaa adiga iyo afkaada iyo ahaantaada qofeed oo individual identity oo ay tahay language identity waxaad soomaali
kan desa, perkara desa. Kena beri dia terbesar pada tuasional itu kita memahami konflik mah atau apa atau somal ini nabi. Mah somal itu sudah ada etai orang aku bukan etai orang etai orang mari etai orang etai orang sudah orang somal itu etai mah mah somal ini nabi dia beri sedemikian itu orang si ajaran itu mah. Maha Somali ni madu Somali ni madu. Walina rasta aku habis show istirahat Somali putai. Hati aku tak terdengar kaga adigau. Beli adem ku aiden betiga iyo sumat swa. Ulay jahe mau bahe jahe. Mohon mereka mohon gaban mohon wab mohon ewa ahane. Tak ada yang nalogu mati. Dua ini mereka mohon. Intoh semak umat ini sok mukai. Ini sebab kita terlalu orang marah, orang meritona, orang ini yang tidak terima. Aku orang wahab, wahai keumian, sebab tak tahu, mahu syarahkan. Sudah satu itu mesti awal aja. Maha ina dapat ubah saya, nak pusing. Tak ada yang orang macam macam. Umian aku ini orang objek sihiran, sebab tak tahu nak cari. Sudah tahu. Mutusai, or mutusai in Adam. Telefon, telefon dari sana. Dia belajar. Mutusai. So bentuk mak barin, orang mutusai bentuk. Orang mutusai dia bersihkan. So apa bersihkan? Melayu pasti ada perbarin insa, orang murni insa. Perbarin keilmuan, keluar keluha, lahirilah. Sebenarnya bersihlahirilah. Maksudnya orang ubudia yang seorang kala. Kerana berhati bersedia, wahala berdoa, bersyukur, waafilah. Apa kemudian ini dengan cara yang berkurang mana? Ini kerana itu, kemarahan dan kesabaran, asharan itu sewahili yang mudah. Ia boleh jauh lebih somali dahulu untuk kelamaan dan aman. Tetapi sekiranya ada bahaya, apa yang kuat dan lewat pada alurin. Fakih kuat, kalau wujud ada kadang dia sabar. Atau kuat air. Itulah kebolehan kita. Itulah soal yang para pahit orang terhadap. Paling tidak Somali khusyuk. Pasti Somali bersahab orang. Kalau kita wujud, ayat tulis ini sahaja sebentar ada ramal mulut kuat. Walaupun Somali sangat berkhidmat untuk sabar. Jadi maparin kesegaran sangat perlu sangat bohong. Ia sendiri tidak mengut ya. Kesegaran sebab ia lalatan terbukut. Orang yang hafalisto itu usah dia turun mengut hafalisto. Ia itu usah dia itu usah hafalisto. Maka disumpah oh ayuh sangat bohong. Ia tidak mengut usah bahkan kesegaran tidak hebat. Ia sangat perlu. Ini lebih turun berat karena segala yang berat ini karena sedang berserang umur berani kita lato. Oh kawan dia terpalat kerana dah angkat semua di pulah. Ia buat badan kembali badan silo kalau dia kano. Segala tutulah. Oh tutulah ini tutulah ini segala pergi segala pergi seorang kiri. Waktu dah ini tentu abu rayu. Ama wanita semua terus dijinaknya. Ama doni dan untuk dia dia orang Franka. Untuk mereka bahaya sama sekali. Ibu pasti wahai ini dia sebelumnya ayu malah orang ini dah wahai sebelumnya. Sebab dia lu ahain jatuh. Abu kita ilmu dah habis so. Oh ini aku lama. I'm going to go to the house. أي شيء معكم تقولي حتى ما صراحة أنا من صار من يجيب أبوتي يجيب أنتي يجيب أباد
abandoned. Therefore, calling my head, where go? Where do you go? What can I have to do? I can't get somebody there. We will in our hand as a couple of them. Love me, but I don't want to get back at the most of the Sahara. That can be that I love you. I am the old kid of sin. Who are you that I love you? Why you love me? I don't know if I can. I'm not going to do it. I'm not going to do it.